waxaa naga go'an in aan sare u qaadno maqaamka dalkeenna iyo dadkeenna ilaa aan ka gaarno heerarka ugu sarreeyo. waxaan ku sii siqaynaa inaan ka mid noqonno naadiga 10 dawladood ee ugu dhaqaalaha badan dunida kadib markii dhaqaalaha waddankeenna uu kaalinta 13aad ka galay adduunka. sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Turkiga mudane Rajab Tayyip Erdogan isagoo ka hadlayay himilooyinka xukuumaddiisa cadaaladda iyo horumarka sanadaha soo socda. falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin in kastoo ay jiraan caqabado iyo shirqoollo ay soo maleegayaan dalal badan oo tartan ku jiro iyo kuwa cadow ah, haddana Turkigu waxa uu ku sii soconayaa tillaabooyin kalsooni leh oo uu ku xoojinayo dhaqaalihiisa qaranka iyo labalaabidda warshadaha maxalliga, waxayna ka soo muuqataa kororka dhoofinta oo gaartay sanadkii hore $200 bilyan. isla mar ahaantaana Turkigu waxa uu sii wadaa inuu la tartamo waqtiga si uu u gaaro yoolkiisa awoodda saddexaad ee dhaqaalaha Yurub iyo kaalinta 10aad ee adduunka ka hor 2023. Turkigu waxa uu leeyahay awood u suurtagelin karto inuu ka dhabeeyo riyooyinkaasi kana gudbo dhammaan caqabadaha haysto marka laga eego kawaca dhaqaale uu ku guulaystay 10kii sane ee la soo dhaafay. sanadii 2002 wax soo saarka guud ee Turkigu waxa uu ahaa $232 bilyan, halka 2020kii uu gaaray $950 bilyan. warbixinada rasmiga ee Turkiga ayaa tilmaamaya in xukuumadda xisbiga cadaaladda ee horumarka ay awood u yeelatay inay gaarto himilooyinkeeda dhaqaalo, maadaama mugga maalgashiga caalamiga ee Turkiga lagu sameeyey 16kii sane ee la soo dhaafay ee kor u dhaaftay $201 bilyan. dhaqaalyahanada ayaa rumaysan in hiigsiga Turkiga ee inuu gaaro himilooyinkiisa horumarineed ee loogu talagalay inay ku soo beeganto 100 jirsiga Jamhuuriyadda Turkiga sanadda 2023 ay tahay wax aad u dhici karo oo macquul gal ah.